horta maxamuud sayid waxa uu yahay in la ogaado waa lagama maarmaan. maxamuud sayid halkii sano oo ugu dambeysay waxaa loo haystaa madax furasho gabadhii salfiyooda romano la lahaa oo kale weeye madax furasho jubbaland baa u haysatay. wuxuu isku dayey inuu ka baxsado oo wax walba oo karaankiisa oo uga baxsan karo isku dayay. nairobi oo isku dayay asoo jooga baasaboorka laga xaraystay waa ka gudbay Madheera buu tagay. askar Kenyana waa diya ka qabato afarta gees ka fariisatay waa meel uu gudbay meel uu dhaqaaqo waa loo diiday. hadda markii Nairobi laga soo celinayo oo meesha ka hadlaya waa gabadhaas Talyaaniga oo madax furashada loo haysto badbaadada u baahneed oo kale weeye. dawladda federaalka ka codsanayna ninkaas in madax furashada loo haysta laga soo badbaadiyo. maxay ahayd baaha mas'uuliyadu ku shaqeynaya ma jira hogaamiye kooxeed aadan ku darsanin ciidan iyo awood aad isula imaadeen aan la arag sabab ku xigeen loogu noqon karaa ma jirta. asaga un baad adeego u tahay. maxamuud sayid marka waa ninkaas maxay ahayd maanta madax furashada loo haysto gabadhaas Talyaaniga oo la furtay la mid ah. waxaan ku talin lahaa dawladda Soomaaliya hadiiba dalkaasi isbedel laga samaynayo ninkaasi intaan la dilin sida loo badbaadin lahaa in loo badbaadiyo oo asaga maxay ahayd lafihiisa koow lagu tashtay in la badbaadiyo. intaa kadib dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland aad bay u daaleen. dawladda goboleedyada kale oo Soomaaliya way dhaqaaqeen waxba u qabsoomay. dawladda federaalkana horumar fiican bay ku guuleysatay oo dalka ay ka qabatay. dawlad goboleedyadana waa horumareen oo dhismaha ay dhisan yihiin oo dawlad goboleedyada loo dhisay dhaqaale ahaan bay u horumareen, amni ahaan bay u horumareen, siyaasad ahaan bay u horumareen oo dawladda Soomaaliya ku xirmeen. marka meeshaas ayada ah oo cadowgu haysta waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed inay hadlaan oo ka hadlaan oo dawladda federaalka waxay la qaban kartaa ay la qabato oo codkooda ay miidiyaha ku baahiyaan oo meel kasta ay u istaagaan dalkaasi in la xoreeyo oo ummadda haysata laga xoreeyo. dawladaha shisheeyahoo goosanayana laga soo dhiciya oo ay la mid noqdaan dawlad goboleedyada Soomaaliyeed oo dawladda federaalka maanta wax la qaybsanaya ama qaybka ka ah ama taageeraya ama garab taagan in lagu soo biiriyaan oo codsanaynaa ummadana inay taas u istaagta. dadkan waxaan leeyahay is-abaabuleena hogaamiye dhaqameedyada Soomaaliyeed ee deegaankaas ka soo jeeda dadka inay abaabulaan oy kiciyaan oy u diyaariyaan in maxay ahayd shirar la qabsada oo la tashta oo la midooba oo loo midooba sidii maxay ahayd maalinta maxay ahayd ilaahay uu suuro geliyo oo dalkaasi in wax laga bedelaa loo suuro geliyo. dad isku tashtay oo heshiis ah oo midaysan oo taladooda midaysan tahay qaabkay wax ku dhisan lahaayeen oo ayaga laftooda iswaafaqsan oo dib u heshiistii dhamaystay inay noqdaan baan ka rabnaa. aad iyo aad baan waxaan ugu celcelinayaa dawladda federaalka meesha dhibaataa ka taagan inayna caawiso. haddaanu reer Jubbaland nahay dawladda federaalka ka codsanaynaa in isbedel gobolkaas laga keena. aad baa u mahadsantihiin.